بسم الله أرضيدا معلمينتا إيو مرتي شرفت قيمها بدل لي واحن كو السلام يا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد الصلاة واحن ساكا إيو مدشان بلانكا كحال دونا قيمها إيو قايها إيو احتركا إيو ليضهي ليرتو أنون حال مقال إيو حال مقال أما هذا الكسو كوب كرينين حتنا واحن اسكو دي دونا إنان سي كوبان oo macnaha oo dhan koobsanaysa u sheego uunkan ku kornool uunkaynu ku dhaqanahay dhirtu waa laf dhabarta noolayaasha dhirta beeristeedu waxay lagama maarmaan u tahay in la sii wado isku dheelitirka deegaanka ama jiritaanka noolayaasha waxay si uun ugu tiirsan yihiin dhirta noolayaashu waxay si uun ugu tiirsan yihiin dhirta habab tiro badan ayay dhirtu tabarteeda habdhismeedkeeda iyo adkaysigeeda waxtar badan ku samaysaa deegaanka dhabtii ku beeridda dhir badan oo badan bay'ada ama deegaanka aan ku noolnahay aad bay muhiim ugu tahay maxaa yeelay nolosha keliya ma taageerto balse waxa isla markaasna hawada dhulka dushiisa ah ka saartaa noocyo kala duwan oo bakhuurka ama diqowga hawada xumeeya dhirta beeristeeda ayaa lagu hagaajiyaa nooca aragtiyeed ee muuqaalka dhulka taasoo bedelaysa misna horumarinaysa tayada nolosha ama wax badan ku kordhinaysa nolosha dhirta waxay qurxisaa deegaanka iyo jawiga aad iyo aad u meesay ardaygaasuna imikana waxaan ku yigtiin doonaa